doorashadii aad ku timid qabo oo distoorka iyo dalka hala meeraysanin. Saddex sano ku hor ayaan ku yidhi ila meeraysaa dalka ku wada. Mudaharaadku dee waa maaskacay. Maaskacayna dowladdeenna in xukuumaddan yare iyo biyabadka adaayo Mareykanka joojin kari waayo wuu dhacaya. Waxaanan leeyahay been dhaartayow ku fadhiday adiga halkaad taagantay waxa ka wanaagsan adigoo distoorka dib u eega iyo qodobada ku qoran ama mudaharaad ha ahaato ama doorasho ha ahaatee waa kow. Mujaahid Cabdi Ibraahim ila meerayso oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka CBTV ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay waqtigeeda ku qabato doorashada madaxtooyada ee sanadkan aasteysan, sidoo kalena waxa wax lala yaabo ku tilmaamay in dadka qaar ay ku andacoodaan in magaalada Hargeysa aanay ka dhici karin wax mudaharaada, isagoo arrintaasi ku sababeeyey in mudaharaadadu ay yihiin maaskacay oo Mareykankaba laga joojin waayey. Waxaana uu yidhi laba erey ninkaa reerka yaga ah ayaan odhanayaayo horta nin weynoo been dhaartay waa mis subxaanallah. Waxay raggii hore odhan jireen reerkiina dhiig u soo hooyo dhaar ha u soo hooynin. Dhaartaa uu noo soo hooyey ayaan uga jawaabayaa. Waxaanan leeyahay been dhaartayow ku fadhiday adiga ku fadhiday Ilaahay nooma keena annaga. Midna waan odhanayaayo mudaharaadku dee waa maaskacay. Maaskacayna dowladdeenna in xukuumaddan yare iyo biyabadka adaayo Mareykanka joojin kari waayo wuu dhacaya. Maaska cidiisma hortaagi karto. Ninkaa intaas ayaan leeyo maas cidima joojin kartee. Dhaar beena ayaad dhaaratay adigoo magac reer ku dhaaranaya ku fadhiday. Midna waan leeyo mudaharaadku waa maaskacay lama joojin karo wuu dhacaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay doorashada qabow ina biixiyow. Doorashadii aad ku timid qabo oo distoorka iyo dalka hala meeraysanin. Saddex sano ku hor ayaan ku yidhi ila meeraysaa dalka ku wada. Ila meerayso intii yaraydee doorashadii baarlamaanku dhacaysay ayaynu ka baxnay ila meeraysadii. Mudaharaadka waxaa la yidhi ay raggii hore odhan jireen haddaan af xumaan gacanima xumaato. Halkaad taagantay waxa ka wanaagsan adigoo distoorka dib u eega iyo qodobada ku qoran ama mudaharaad ha ahaato ama doorasho ha ahaatee waa kow. Dalkana waynu ognow dee saddex doorasho ayuunbaa distooriga doorashada baarlamaanka, tii adigu aad ku timid, iyo ta golaha deegaanka. Doorasho afraad oo dalka ka jirtaa ma jirtay ku biyo cab. Waqtiguyuu kaa dhammaan. Distoorkaad madaxweyne ku sheegatay ood ku noqotay distoorkan laba mujaahid baynu ahayna anna shicib ku noqday adna madaxweyne ku noqotay. Haddaad adigu diido dee arrintu waxay ka dhigantay geela tuqdiisi durdurisay aarankiisana maxaad u malayn aarankiisana. Xalayto waxaan dhageysanayay isagana Maxamed Kaahin wuxuu yidhi mudaharaadku waa distoorik
هدنا وحويري مظهر عدي مايو The contradiction كا ويسقو وسير كي أرما جدا عايز قصة ما ينايو يسقونا تعرور لما هذا يه هذا الكيس هاو فيرصدو